مسبح هادو كومغلي هادو سنغلي واب يستاهل انو كومغلو هادي وخي كدح اي عيدن كيسي هو كديست لو سمي 26 كي اغسطس لو سمي قادر هادو انو استاغمو بروسيدا ماركا تاس هورتا عبد بر جبيل سو دوو ماركا لا كوسو دوو دلجير دلكا اولاد با كسوتا تن باني الشباب تن وقويي او دخايسا مامولكا غوني غوسدكي سومالي لاند iyo maamulka urdanka SSC qaatumo saaso xal yahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u duulay Djibouti waxaana la kulmay wadana kulamo u socdaan madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waxa saaka ka daba yimid wafdi culo soo heer wasiir ah oo ayana la kulmay Ismaaciil Umar Geelle maxaa Djibouti ka socda Cabdi Barre Bismillaahirrahmaanirrahiim geeriyo dalkii aad baad u mahadsantiin sida aad u jeceshkeen xaqiiqda dhabta oo Soomaaliya ku sugantay inaad ummada gaarsiisaan een waxaan dalka dagaalaha qaraar baa ka socda oo runtii sida loo galay iyo wadada loo maray aanu arko wada khaldan inay tahay ee tagista Ismaaciil Umar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ku kulmeen waxa dhacay Soomaahan hore Djibouti uu kulmeen Xamar bay hore uu kulmeen een arimo badan oo arimaha Soomaaliya ku saabsan bay wadaan haddii halkaas qorshaha ugu weyn uu tagay waa laba qodob ugu muhiimsan saddex qodob way wax halkaas ugu tagay koob qodobka koobaad in dardar la galiyo dagaalka SSC iyo Qaatumo iyo Soomaaliland ka socda sidii hore loogu heshiiyay in mar labaad la dardar galiyo oo sidii dhaqaalaha loo qeybsaday iyo sidii maaragtay hubka cidii bixin lahayd iyo hubka sidii loo keenayaa iyo Soomaaliland sidii maamulka SNM-yada loogu dhisi lahaa oo ayagu dib isu abaabuli lahaa horta qodob buu ka yahay qodobka labaad oo asna meesha saaro waa ka wada hadlayaan sidaan xogta dhabta ku hadlayo ku hayo oo ila wareediyo ku dhow xafiiska Xasan Sheekh soo saayay wadaageen waxa ayna ay tahay in beesha caalamka lagu cadaadiyo in ayna ciidamada Amazon inayna Soomaaliya ka bixin oo muddo la siisiyo qasatan kuwa Djibouti Xasan Sheekhna oo Djibouti ka cusanayo in ciidamadaas aad loo soo qabeyo iyo maaragtay ciidamadaas oo lagu soo kordhiyay lix taambi oo casriya lagu soo kordhiyay si hubadan loo soo gasho deegaamadaas galmudug loo soo gasho oo dhibaato sii badato qodobka saddexaad beesha caalamka Ismaaciil Umar Geelle inuu ku cadaadiyo oo Xasan ka cusanayo inuu ku cadaadiyo sidii cunabotaynta looga qaadi lahaa ama midub ahaato ama midda maaliyada ahaato ama deecafinta ahaato maadaama Ismaaciil Umar Geelle yahay la taliyaha khaaska ah oo Xasan Sheekh ka tala qaato oo maamula talada Xasan Sheekh wuxuu yeeriya oo waxa Xasan ku dhaqmayo ay muhiimadiisa tahay marka arrimahaas loo tagay arrimaha cusub oo hadda soo koray looma tagin waxyaabihii hore Ismaaciil Umar Geelle uu talada siin jiray baa loo tagay taasoo ay muddo meesha loo tagay maxaa ka jira wararka sheegaya oo qaarkood dal jirir ay ka soo ciyatay ilaa wargal ah inuu socdo abaabul ka dhana Puntland iyo SSC Qaatumo maxaysan noqon karaan abaabuladaasu eeg inay iska kaashanayaan dowladda federaalka halka Djibouti iyo maamulka Soomaaliland oo hadda aad ku taagtay daranay inay ku furan yihiin colaado sokay u dhaxeeya isla beeshaysa horta waxaan rabaa dadka inaan u xaqiijiyo madaxweyne Xasan Sheekh inuusan Soomaaliya nabad ka rabin nin maaragtay ka shaqeynaya colaadda Soomaaliya ka shaqeynaya oo Soomaaliya meel kasta gubato oo meel kasta holocdo qorshaha Soomaaliya inayna degin oo dab laga kacshada ninka dabada ka riixay oo qorshaha wada waa Ismaaciil Umar Geelle idinka reer iyo dal jir hadda arrimahaas aad heesheen xogta ah ila wareediyada hadda heesheen waa ila wareediyada saxa oo aan qarsoonayn waana waxa meesha loo tago ugu muhiimsanayd marka haddee dal inkii u dhaartay aad moodid inuusan u dhaarno Ismaaciil Umar Geelle u dhaartay Ismaaciil Umar Geelle oo Soomaaliya ka deganaaday tala ka sugaayay oo abaabul ka sugaayay oo hub ka sugaayay oo beesha caalamka inuu ka sugaayay haddii waa nin noocaas u dhaqmaya marka arrimahaas gobolka ka socda SNM iyo SSC ka socda waa lafdhabarka koobaad oo Xasan Sheekh u dhaarsan yahay sidii dhulkaas ilaa xuduud beeraadka ay sheeganayaan SNM sheeganayaan oo yiri Ingiriis baa na siiyey in dib loo qabsado Xasan iyo Ismaaciil Umar Geelle ay ka shaqeynayaan marka waa hawlahaas yaan la beensanin cidii arrintaas maqasheyna waa inay si fiican u ogaadaan arrintaas madaxweyne Muuse Biixi isaga warar kala duwan baa ka soo baxaya oo qaar leeyihiin isbitaal buu Djibouti ku jiraa qaar kale leeyihiin wafdigii wasiirada baa shirka u sii gogol xaaraya oo asaga xiritaanka shirku imaanaya maxaa arrintaas kala socotaa
arrimahaas waa suuragal hadda horta muusad bixay hadduu kooma galay iyo hadduu san galay waaba istaahilaa inuu kooma galo hadee wixii ka dhacay iyo ciidankiisii hubka dhigista lagu sameeyey 26-kii agoos lagu sameeyey daadeer hadda wadnu istaagmu waa brasileeba marka taas horta taasaan ka leeyahay middaana inay gowl xaar noqoto waa suuragal maadaama ilaa 4 wasiir hadda shirka ka qayb galeen oo ay ka qayb galeen dee waa suuragal inuu tago waa suuragal inay taleefan ku dhammaystaan oo isagu wixii talaa wasiiradiisa u dhiibto marka halkaa shirka la isugu tagay ma ahan shir dal soomaaliyeed ka talinayo waa shir soomaaliya lagu baabiinayo oo lagu dagaaskii loogu abaabulayo shirka halkaa la isugu tagay jabuuti la isugu tagay waayahay dalka baarlamaan buu leeyahay waxaana ka mid a xubnaha matala puntland iyo ssc khaatimo oo way doorkii xubnahaasi mar haddii colaad iyo abaabul laga sharqamiyey adeer taas waa nasiib darre aada u weyn xildhibaanadii deegaanada ka shoogjeeday oo dhulkoodiisa loogu duulayo oo dadkoodii loogu duulayo inay ka hadlayaan anigu ma filayo maxaa yeelay waxaan uga quustay 8 bilood oo magaalada laascaano shacabka joogay la gumaadayay oo hubka mannooca bulshada dadka rayidka in lagu garaaco 8 bilood lagu garaacayay xildhibaan aan ka hadlin ama wasiir aan ka hadlin oo xamar jooga haddee tala kale ka sugnaayo wixii laga sugaayo kale waa inay iska fiirsadaan oo niman kuwayd xamar u tagay oo aada moodid baa meel baahan inay ka yimaadeen oo weligood mushaar adag oo shilin aan qaadan isla haddaad hadashaan dhowrkaa shilin baan idinka goosanayo anigu nimankaa ku matalay maxaa yeelay nimanku wuxuu matalaa markuu horta federaal yahay soomaalidan buu matalaa kabacdina deegaanada uu kasoo jeedo wixii dhibaataa oo ka dhacay inuu la qaybsado oo maaragtay ka hadlo oo yidhahdo waxaan waa khalad ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid colaad laga abuuraya ha ahaato ama mid power sharingka ha ahaato dee xildhibaana 2 sano kudood marayo ilaa haddaan arrimaha ka hadlin oo waxa halkaa ka socdo aan ka hadlin keliya hadday tagaan goobaha ay tagaan inay kala qaybin iyo isku dir u tagaan maahane aan qadiyad kale ka hadlayn oo dalkan iyo dastuurkiisa lagu tumanay aan ka hadlayn haddaadan anigu rajo kama sugaayo jawaa in badan arrimaha waa ka hadlay marka waxaa fiican inaa idinku xildhibaanada inta wacdaan oo bal su-aalahaas xabad u weydiisaan oo tiraadaan maxaa dhacay intaasoo dhibaataa socotay intaasaa waddanka wax ka socdaan intaasaa puntland duulaan lagu yahay ssc ba intaa duulaan lagu yahay dhibaata kaan ka dhacaysa maxaad ugu hadli weyneen horta su-aashaas iyaga inaad weydiisad baa bal fiicnaan lahayd laakiin anigu jawaabta haddana waa siiyey horena waagu siiyey waayahay waa maadsan tahay ilaa ammaanka puntland u dhondolola waxay walaac ka muujiyeen weerar ay al-shabaab mar kale la beegsanayso garaacad dowladda puntland oo hadda bilaa wasiir amni ah wax wara kama soo saarin walaaca jira maxaa arrinkaasi war ka haysaa hadeer haddee waxba yaan la yaraysane sideedaba puntland colaad baa loo yahay soomaali oo dhan 90% puntland colaad bay u qaaday waxay colaadba ugu qaadayna hadde waa dhulkaas baaxadda leh oo soomaaliya 3 meelood 2 meelood iyo bar dhulka ugu weyn puntland ku fadhido nabadda ka jirta amniga ka jirta ciidamada ay samaysteen aada aragtay maaragtay horumarka laga gaaray dekadaha la samaysanayo eerboorada la samaysanayo iyadoon dowlad dhexe taakulayn iyadoo muxuu ah caalamka wax dhaqaalaha ka helin iyagu isku tashaday wadooyinkoodii dayactiranaya mashaariic samaysanaya horumarkaa maraya taasaa loogu colaadiyey marka meeshu ummaddu ku farxi lahayd horumarka puntland gaartay in lagu abaabulo colaad horta waa nasiib darro shabaabna hadday soo weeraraan haddee shabaab puntland horey u joogayna waa iska celisay hadda ka hore 2016-kii waad ogeydeen intay soo weeraraan garaacad ilaa suuj ay saf balaar usoo weeraraan wixii ka raacay marka wax kastoo ay isku dayaan iyo isku day kastoo ay isku dayaan iyo cib kastoo isku dayda puntland inay qas iyo qaalaase ka rido waxaan aaminsanahay puntland inay maaragtay dad isku diirsan yihiin oo aan shilin raadinayn oo dowladnimadoodii ayna ku bedelanayn mashaariic iyo shilin iyo ayna ku bedelanayn ay gasheen naftoodii iyo maalkoodii siday dalka u difaaci lahaayeen siday horumar u gaari lahaayeen sidii soomaaliya ay u gaarsiin lahaayeen heerka puntland maraysa heer ka wanaagsan soomaaliya u gaarsiin lahaayeen adeer dadna waa dad noocaa ka fakarahaya dadna waa dad ka fakarahaya maxaad cuntaan maxaad moogtaan dhaqaalihii waddanka dab siinaya oo aan rajo kala qabin oo inuu sar dhisto keliya ka fakarhayo oo in dadna laayo keliya uu ka fakarhayo oo inuu waxbooda ka fakarhayo marka labadaas rijin baa ishaysato oo dagaalamaysa marka midka guulaysanayana waa midka horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada soomaaliya la raadinayo waayahay ugu dambayn siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo kasoo jeeda galmudug wuxuu shalay sheegay in galmudug ay puntland ka hortaagan tahay weerar kaga yimaada al-shabaab oo haddii aysan saas ahayn puntland cayaaro ma qabsateen mana xafladayseen hadalkaasi mahanjabaadba mise waa digniin adeer hadalkaas waa dhegaystay xildhibaan
برهان عبد الشكور هو سياسي ورنتي أنا كفلين هذا الكاس إنه كسر يرورتو ونسيب در كمان فيلين هدو بطلان كور تاجين هي شباب كور تاجين هي وحي كان عيلة بكر يلحي طبعا كي قرعد يسوج يكرمير وحي كان عيو بقلال ككرة عيو حرد يركز صباح عيو هو بيصوح حرد هو بيصوح مري كوا صورت هدو عيد وكواز ورت علين لها عدو علين لها مركب بطلان عيد الله علي عيد دي ورت صغر در رئيسة وحانا مثلا هي إني أبا بعد يسي إسكار علين يسو لكن وحانا سيب در راه حل ديبان مثلا هي قرن صوماليين وصومالي مثلا هي وعيد كستو صوماليا كدن قرن لها إنو كسو على القرصدة عيارها ورع السرع هلكا كسعودة إيا وراق هلكا كسعودة عدينا صوات أفلاق قالك إنا مد ما عانا يسو ميشو قرن لها لأن يرده واحد وكب منها يكب وما منها يو وعلاضة حين تصها يو ونبدا بطل عن كتير طوار كميل وحن وقوار كي عبد الرحان عبد الشكور واحد أقول لأن تقيره لأن يرده كبه بعشو يدادك وقود بينها يي ورأي نقار نقار مركب بطل عن قارتي نبدا أي قارتي دكذا يدستين إيربور يدستين ودوين بيدستين بوندوين كبه بيبقوها بيين بل إسكوتا شريف ويين دورده بيحي وعمسيسو عياري قبل هذا هذا قبل صعود هذا قروح مبادر انت سو مريون وقفك سو قيب قريسة خورت التاس إنو دينا عز وناق قوب الدنيا هاي مركا دينا اي وناق واحد مو دادت كعرائي او كحن ان بطولان بابادو او نباتو كنا على هلكا كم نقطة هذا الكيسة كم نقطة مركا صاحب كي عبد الرحمن عبد الشكور حلا عبد عشر عبد الشكور واحد عليه هاي ومدى انت سو استاكتس هذا الكريال اللي كبحي كانوا واحد دبس عطا اولم بتاعي هذا الكي هذا كوبر سمبلو شورنشري gabdhaha iyaguna waa bin madawiyeen gabdhaha bitula nagaar ku xun bay ku wataan halkaas asa u bas ninki yaani waa hadalada dadka nooca u hadlaya marka waxaad moodaa reerka in siyaasi wax gala oo wax faahmaya oo talo wanaagsan keenaya oo hadal qurux badan keenaya oo umada isu keenaya waxaad moodaa reerka inuu ka dhamaaday intii xumeyd ba u soo hormartay intii cuqdaysayd ba u soo hormartay marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalida waxaan leeyahay warbutlaan cuqdada loo qabo ma ay qabto warbutlaan waxay diyaar u tahay Soomaali inay sinaato in Soomaali isu keeno in dawladnimada Soomaaliya ay noqoto dawlad Soomaaliyeed oo loo dhigay kooxaysi aan lagu dhaqmin gurubaysi aan lagu dhaqmin qaran Soomaaliyeed loo dhiso si dalkeenu ino hagaago intaas aan ka wada shaqeyno cuqdada iyo xaasidmadana hal iska daayaan leeyahay dalkaan Soomaaliya iska le koox gaar ah umare grup gaar ah malahan markasta meesha waraa ka jiro oo horumar ka jiro waa in Soomaali ku farxda meesha dhibaato ka jirto oo cunado ka jirto waa in Soomaali ka naqata oo loo gurmada oo loo istaaga marka arrimahaas oo dhan baa inuu ku filane hal iska daayo hadalada xarafta leh oo maaragtay cuqdadeysan oo dalka dadka caruurta jiilka soo koraya lagu abuurayo taana hal iska daayaan leeyahay aad baad maasantahay xilibaal hore Cabdi Barre Jibriil idinka mudareed doocaad baad maasantahay.